بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعي هو حسن وحان كتر سنة حكومة United States of Somaliland وحان شعالي مانتين حلقاً كدرو باق يفرين يدقنين صدح دبا مركو هوري وحان التعسيدين يددكي كل انتي عالفوين كل انتي lagu soo duulay ee xaqdarada lagu laayay lixda goor lagu duulay inta dhimatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto dadkoodina samir iyo iimaan allah ka siiyo inta dhaawacatina waxaan leenahay ilaahay ha u sahlo ilaahay ha uga dhigo nabar gardarro ha uga dhigo waxaan intaa ku darayaa dagaalkani waa dagaal dowlad iyo beesha yar ee halkaa taalla ee sacad yunis ka dhexeeya waa dagaal siyaasadeysan waa dagaal interest ah waa dagaal barabixin dhuleed ah waa dagaal macdan ku saabsan waa dagaal deegaameyn ku saabsan dagaalku waa dagaal xukuumad iyo beelo ay isu kaashadeen waxa la yiraahdo jeegaani isu kaashatay oo xukuumada anigoon odhanayn reer waxaan soo cadayno soo proof garaynay inay u diyaar garoobayaan sidii ay ciidanka qaranka u gelin lahaayeen reerkaas waxaan ugu baaqayaa dadka degan deegaamada in ay dagaalka ka qayb galaan waa xaq dagaalkaasi waa xaq inay ka qayb galaan annaga ku baaqayna maanta waayo waa ilaahay baa ina faray qof muslima qof kasta oo muslima oo iimaan leh waa inuu u hiiliyo dadka lixda goor la dhaariyo laysu dhaariyo ee lixdii goorba jabiyey ee la gaaday ee laayay dhiigga muslim galay qof kasta oo muslim xaq baa loogu leeyahay inuu hiiliyo qof kasta oo dhulka jooga oo soomaaliyeed inuu u hiiliyo xaq buu ugu yeeshay xagga ilaahay ugaga yeeshay dadkaas inuu u hiiliyo waxaan leeyahay maanta ha ka baxaan ciidamada kale wixii ciidan ahaa ee la odhan jiray qaranka lagu tilmaami jiray waanu ogeyn inaanay qaran jirin laakiin ha ka baxaan baanu leenahay deegaamada kale ha iskaga baxaan milatariga waxa lagu sheegay ama ciidan qaran lagu sheego ee ciidan beeleedka ha iskaga baxaan baanu leenahay waxaanu leenahay weliba oo farayna fariina ha ku biiraan xaqu dirirka iyo dadka u diriraya xagga ilaahay u diriraya ha ku biiraan baanu leenahay ha u hiiliyaan xaqa ha u hiiliyaan diinta waa layna faray qofka dadka islaamka ah ee axdiga jabiya ee la dhex galo ee lix goor ay marayso laba goor baa laynagu yidhi mar baa laynagu yidhi hadday jabiyaan mar saddexaad bay jabiyeen mar shanaad bay jabiyeen mar lixaad bay jabiyeen waa laydinku waajibiyaale qofka ku dhinta waxaanu leenahay waa ehelo janno ku dhinta ee la dirira cadowgaas isu kaashaday meesha yare halkaa degan hadal anigu intaa ka badan oo aan idhaahdo ma garanayo laakiin waxaan leeyahay kuwa dhowranayo ee eegayo ilaahay wuu idin arkaya waanu idin kala xisaabtamayaa kuwa eegaya dadka muslimiinta ee masaakiinta ee ciidanka loo adeegsanayo ee dhulkoodii lagu weerarayo ee lagu leynayo dhiiggooda la daadinayo ee loo diyaar garoobayo loo hub samaysanayo waxaanu leenahay kuwa daawanayo ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa ilaahay wuu idinkula xisaabtamayaa waxaan ka codsanayaa oo codsi halkan uga dirayaa in ay waxa laaliya wixii ciidanka ku jiray ka baxaan oo ku biiraan ciidanka xaqu dirirka ah ay ku biiraan maanta ma taallo beeli waa xukuumaddii xaqa daran waa xukuumaddii xaqdarrada iyo dulmiga ku dagaalamaysay ee laanta ahayd ee jeegaanta ahayd ee dulmiga ahayd iyo waxa maanta ishaya kuwa xaqu dirirka ah ee dhulkooda lagu soo duulay cid kasta oo deegaanada somalilana waa lagu duulay cid kasta oo deegaanka somalilan degana waa lagu duulay waxaan leeyahay ka kaca fadhiga maanta idinla gudboote maanta iska rida heeryada dulmiga iska rida baanu dadka leenahay aad baan u salaamayaa wixii intaa dhaafsiisan waan idinla socodsiin doonaa annagu waxaanu taageero buuxda maanta siinaynaa dadka xaqdarrada lagu laayay ee degan deegaamadaa degan ayaanu hiil iyo hooba la garab taaganay waxaanu leenahay war waan idinla garab taaganahay wax kasta oo ku baxayana waanu idinku taageeraynaa